مدهوينها الدولات قبلات كون فرق البيت صومالي مضانا شريفة سنو شيقيدن أخد بدنا عيبادن تابداسو كجيدي كالفارق الشنع دي بارلمان كون فرق البيت صومالي وصول اسنا مرحان تأسيوس هذا القادي دي باتوين كبادن كل كل مايان جدكيس كيرو بايدابي مغدشي شعبكاس دن مرحان تأسيك سفر وجدكاسي مدهوينها يوالي بوسيو انتسدن كالأخسي عبادن جدكاسي لنفرودونا ويبستاسو كاروانوس هذا القادي انت دي باتوين كوتين انتو قبلك الشبي الله وسنة دولت قبلت كونفور قلبت صومالي والبادن قبضة دونتا ويسد مرحان تاسي شعب كرير كونفور قلبت صومالي سوك أصلي انتي عيدة مذيو لشاقيان سيسد مرحان تاسي جيدتك سي دباتة دي قبن بلشيد لنفورا لكن عريق انتي انجيوغو وحايقا قوان سيسي مانين اوغو شاقيا وعدالة ودوني محبارسان انا وحاكا سوى بلاوية مرقي مامو كان لنسي ماش يقول ريسو شاقينا كبلاوية قوك شوالا بوسي سبب جيري درتود يو خلافات جيري iyo culays badan shaqo waa wadi weyn markaan wadi weyn inaan soo noqono ay ka dhiftay ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad ayaan ugu mahadelinaynaa ciidamada Abisom gaar ahaan ciidamada Ethiopia ayaga noo tababareen ciidamada ayda degmooyinka jidadka inay furaan way ku guuleysan waayeen laakiin waxay ku guuleysteen degmooyinka habeen walba soo weeraray dhibaatooyinka ka jirtay ee dadka ka qaxayeen in nabad loogu noolaado sida dhamaanta bay dhawaa ku arkaysaa ay yihiin ayaga dhamaantooda alxamdulillaah ilaahay baan ugu mahadelinaynaa walaalayna Abisom iyo ciidanka militariga iyo kuwa koonfur galbeed dadaalkay ka geysteen waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u leeyeen waana ka guuleysan doonaa inay furaan jidadkana bidii la arkay marka gobolka shabeelada hoose sidaas oo kale in ciidamo ka tababarnaa rabeen waynoo suurtagal weysay sababa jiri dartood kuwa inta lagu sheegi karo iyo kuwa inta lagu sheegi karin waxaan rajaynaynaa haddii arrintayda si kastaba noqoto in la isla fahmay waqtiyada dhow inaan ciidamo ka tababarnaa rabnaa degmooyinkaas sida ugu dhaqso badan bidii Ilaahay Kariim abaabulkeedana waa lagu jiraa anagoo la kaashin doono dadka deegaanada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha iyo wasiirada iyo dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalayn Abisom sector 1 way noo ballan qaadeen in ciidamo ay noo tababaraan anagu waxa isleenahay ciidanka la tababaraa degmooyinka lagu tababaraayo degmooyinku kala yaqaan dadku kala yaqaan jirooyinku kala yaqaan wax badan oo qaban kara gobolkaas meesha ugu horeysa in ciidan ka tababarnaa rabi buu laakiin waa noo suurtagal weys laakiin waqtiga Ilaahay fududeeyay insha Allah haday noqon doonto idin la ilkiriyo aad iyo aad u mahadsantihiin golaha wakiilada ka koonfur galbeed waa u mahadcelinaya muddan soo wada shaqeynay duruftii lagu dhisay ama lagu soo xulay wadayaasha dhaqanka maadiya ka gaartay iyo dadweynaha qaybooda kala duwan waa la isla yaqaanaa duruufta maanta joogaan waa loogyahay duruuf adag ay ku soo kaceen amni la'aana dhaqaale la'aana facilities la'aana wax badan ku soo shaqeeyay alxamdulillaah sibisiya dhaanta maanta halkan ay joogtaa waxaan rajaynaynaa wixii inta ka dambeeyana inay noqoto facilities kooda meesha hore ka fiicnaado wax walba nabadooda meesha ka fiicnaato ayagii anagaba aasaas iyo bilow dad wax soo bilaabeen waxaan rajaynaynaa bilowgaas bilow lagu guuleystay inuu noqdo ayagoo odayaasha dhaqanka ee nooga horreeyeen annagana kuwa ku xigsido taariikhda waxa ka galay inaan noqono ayaan rajaynayaa aad iyo aad ugu mahadsanid mooyaa mar weyn aan kalfadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taalo iyo kuwo kale oo ay soo hindisaan inay fuliyaan hadalka madaxweynaha ayaa waliba uu sahkeeday hilis la marhaantaasay bulshada ka safar asa jidkiis kiro baydhabi ee muqdisho dhibaatooyin badan iyo kala kulmayaan Faisal Dayo Sen KJS TV baydhaba Soomaaliya